السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيارتا شرفتا إيو ملقهالي نطاونا إيساي ميلاد شوكتان با كسو دوادا برنامج كيني شادرك وآه برنامج لباسو طبادلا وكباها ستار تيفي حرونتا وكله يحي عاصمة مقالدة حرقيسة برنامج كينان كالكن شادرك أياه وحان كسو قادنا إنا سؤال كسابسان محي أقونتا إيو أقونيهنكو سامين أغييلن وايان نولوشا سياساتا أراكتي أبوركا ريال عامكا دوركا حالينتا خلافية دا إيا إسديدوينكا بلشا لغالي مركاسي أوداي لغاميدكو وإياشا مركا سامينتا أغوين برامجكا حدا شادرك وحي قال قيب قادر اياه عبد الله فرح او كميدها كوخدي ابد فدي صدحات مركا كبخدا كليتي لفوله مغالده مقدسو اي لوو برن جيري معلمينمدا سنهدكي 1900 iyo 47 iyo 57 waxa uu muddo ku shaqeeyay geygi Soomaaliya macallinimo muddo kadibna waxa uu ka mid ahaa dadkii Soomaalida ahaa ee u guyaalay wadanka Saudi Arabia halkaasii oo uu muddo ku noolaa kadib waxa uu dib ugu soo laabtay dalka oo uu muddo ku noolaa oo ugu dhacay markaasii dagaalkii weynaa ee 1988 xilligaasii wax yar kadibna waxa uu ka mid ahaa dadkii u bay hoofay ee markaasii uu qaxay dibadda isagoo ilaa imika ku nool wadanka Sweden halkaasii oo muddo kaga shaqeeyay macallinimo haatana isagoo hawlgab ah uu ku nool yahay waxaan u soo gaargaarayo yimaadaayay wadanka waxa kale oo barnaamijka igala qayb qaadanaya oo feedhayda midig fadhiya nin dhalinyaro ah oo markaasii ka mid ah ardayda wax ka baratay jaamacadaha magaalada Hargeysa waa Cabdi Casiis Mahdi Ahmed oo loo yaqaan Cabdi Casiis aw Gudcade waxa uu ku jiraayo bartaa cilmiga nafsaaniga jaamacadda Francis Fanon ee magaalada Hargeysa oo haatan ku jiro sanadkeedii labaad waa nin odorosaa oo markaa faaleeyo oo ka shaqeeya arrimaha afka dhaqanka iyo markaasi aqoonta ku soo dhawaada Star TV sida aynu ka tibaax bixinay furfurdii hore ee barnaamijkeena Sheedarak maxay aqoontu saameyn u yeelan weeyday sideedaba arladeen aan ku horeeyo Cabdullaahi Faarax bismillaah alxamdulillaah والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد انت كذب لما وسلام يا داود ياشا انت تغاني انت انا قوم بالداونسا بروجرام كان وحكوا لي ادبك ما حنقيا محمد يو ستاف كيزا ني ستار تي في او سي اي فرصه ان انك تجي فكر كيغا سؤالش او ودي ده سؤالش وصل نقطه قلت اقوي هانك هو كلمه بلارن واقوي هانك وكل يسامي ودكينا معلمين هذو تام مال واحد جايو هذي دكتور جوجان هذ وي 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 كسامي كل ركس أنا واحد وارك يا حوي سامي أنت واحد كويرتا أقولي عنك سياسي كه هل كأنه ولي وتبينا واحد وي خوفك أكون تقولها سياسة ده إيه سياسة واحد تهاي إيه واحد لوجا بهاي هاي هي ضد كواجباتك سياسة ده أيك واحد كل واجباتك سياسي كه ضد مجتمع كدولية دولة ده هي كدولة كدولة سو إدي فلول لهيد isada calaamuhu filna hayda vision ka lahayd ayaan wali runtiina Soomaali ma aanu qabto ee waatay waakee baynu oran karaa ama midab keebaynu siin karaa ama subadne siyaasiga aqoonyahanka ah yaaynu u baahanay waxaan aanu oran karaa waxa siyaasiga aqoonyahanka ay u baahanay ama wadan in kale in la mid u baahay waxa weeye siyaasi vision le oo arkaya mujtamaa aanu yahay meel mujtamaa qabaliya oo qawaaniin qabaliya isku xukuma u gudbaya mujtamaa asriya oo qawaaniin distooriya iyo shuruucda ku shaqeeya u gudbaya marka ninku inuu arkayo inuu halka ka raro
وأوره هالكها مكان راح نقرأ معلن سياسية ومعلن نبرية دولة نمذة ومعلن فيش كان له هوش يسونه يوحى وقبنا ينا احترامي وأنا وح بيني كتيرين وادو أنت وح كوش أجا وح كلا كل رقمه يقف كينا براعي ماي مركا إسكو سأقول لي حوي أنا معلن سياسية أو هرجلية ركومة الدولة ده أو آي شروع ده لو شقيه إن ده كان نون قط إن الدولة دي ما ده كشقيه إن إنه هلو إن واجبات كي حقوق القف كل جولة يعني لبرو إنه قطه واحد الدولة ده كله يعني إن لبرو إلا سيء أو هلو دانه واتهاي سياسة أقوية هنك لوجا بهني هاي إنه أدرسه كشقيه أرهمها وأوين يعيقوها كريسو دولة نمدا يحكم ذي مانتا سامين انتهي ليك بكولي يهي نروش مركا الله بربر لغو سامين تا او اوضي الأقاميتكو برشيدة كولي يهي ورطا سياسي قالوا عن شيئا أنا حقا بولي أنا سأمرين و ليدر عالي كاسي إلا لحظة إلا مانتا إنا مو سأمرين بل هي سياسة ما إنه أنا قبلين وحقبته وحسمه إلا أحد ما إنه وينه هلا لا كذي صابت أنا ولي لحد إن كمل كانوا عارن كقاضي هل كي أنا تاجنا إنه ملي ما أنت تاجنا هاي أولي ما لها قار إنه كهوسينه وحن قباح ويه وحنا ولي هلين ليدرشيب سياسي أنا كلي سعون إلا كسب حزبي وفكر لي وحزب يقول حسابته ومبدأ حزبي وبحسب جكوه قامين أي برشل أسوق بيا أيان هرت وليه ليه وح إنه هرت هاجم ولوح ويه نين يسوق كرتدي يسوق صباحا حريف المديسة حزب الناس بيسلمان توباه ياي تبى تكورس جكوف ولا حزب جينا ثورة تبى تبرشل يكون معمولا لا هو حوس كشل لكن كي يروح بوك يا الله قوانين الدولة دي ماله مركا لا بدي وح حقوق تي لكن تي قبيلة تي كل ولا ما ينبرن marka wuxuu baahanayaa halku uga baahan lahaa dadkii xisbiga kula jiray inay wasiir noqdaan inay baarlamaanka ku jiro noqdaan inay afkaarta xisbiga ku shaqeeyaan ninkii inay wuxuu baahan yahay wax la shaqeeyo wuxuu baahan yahay aaqilkii iyo odagii mid uu sameeyay iyo mid uu laalushaba si ay dadkii ugu hayaan oo isku xilmaan marka ninka siyaasiga mar walba wuxuu ku qasbamayaa ilaa dadkii xisbiga kuma jireen dadkii xisbiga kuma jiraan ay rumaysan yihiin dadkii waxay dhex yaalaan qabiil fuudkii wuxuu dhex yaalaa reerka qabiiladu dhex yaalaan marka uu ku qasbayahay inu foodki u doonto reerka reerkana wuxuu u marayaa nin imaamad duubtay haduu doono isagu isbuqreeba sidee maanta jirta ay u marayaa marka xaaladaynu ku noolay waxa ishuwan oo wada shaqeyn leh waxa weeye siyaasi isagu akalidi oo fikirkiisa ku soo baxay aqoontiisa ku soo baxay iyo mujtamaaci in oo dhaqameedkii oo mujtamaaciga ka wakiila ayaa wada shaqeynaya kuwaasayna xukumaya marka qawaaniintii dawladnimada intee la badalay meel bay iska talaa buug bay ku qorantay waa tahay guud cade isla su'aashaas maxay aqoontu saameyn ugu yeelan weyday noloshiina toogta kor laga yeelay bismillaah alxamdulillaah rabbil caalamiin marka hore aad baad u mahadsantahay adiga iyo tv guba weydiintaas dan uu soo gudbo ah maxay aqoontu saameyn ugu yeelan laadahay halka odaygu saameynta u leeyahay dhaqameedku waxaan isleeyahay laba qodob saddex qodob baa iskaashanaya saddexda qodob waxay ka duulayaan qaab dhismeedka bulshada ee Soomaalida ama social structure-ka Soomaalida qaab dhismeedka bulshada ee Soomaalidu wuxuu ahaa dib ugu noqdo xoolo dhaqato wuxuu ahaa weerar u joog cadow badan buu lahaa oo dulinka u yaryahay dhowrta xoolaha ka cuntaa ku xigto dad xoolaha ka dhacaan ay ku jiraan abaaruhu ay ku jiraan marka qofka cadowga badan leh ayaa u baahday abaanduule ama cid u talisa dabadeedna hadii la darso waxa la arkayaa in oday oo booskii liimi oo nin odayo ama oday dhaqameed ama ha ahaado ama oday oday geedka ahaade dabadeedna si cid kale aanay ula tartamin ayuu dadkii ka soo haray oo noqonaya islaamihii iyo dhalinyaradii ayuu geedka xiray marka wuxuu yiri dumarku waa dhalaan raad weyn nin 20 jira sidoo intuu geedka booda ayuu tala ka booda marka waxa muuqata in ninki gabi iyo wakiil ahaa markii talada habar saarhayo iyo sabiyo loo doontay ayaa seen cadaa iyo wax garad sabiq dhaqaaqeen marka ninkan waxa muuqda in islaamaha
iyo dhalinyarada oo dumar iyo rag bal ah ay agtiisa aanay wax garad ka qornay ee qofka weyn ee wax garadka u yaqaana markii labadaa wax laga dayay ayagu quusteen oo iska dheelmadeen aqliyadda odaytooyada aan ku tilmaami karo ayaa jirtay marka waxay fahansanayd kasma nafeedda ama psychology-ga dadka Soomaalida ah Soomaaligu meesha uu ka dhaqaaqo meesha uu ka gubto meesha uu ka deero ayuu fahmay odaygu ama wuxuu sameeyay gol jilic ayaa la oran karaa meel laga study karo qofka Soomaaliga ah bilowga hore reer baa laga study karaa oo inta abtarsi la yiraahdo inta inaad isku abtarsiin tahayba meel baynu waxaan leenahay isku baahi dabadeedna baahidaas uu ayuu odaygu taabanayay marka waxaan qabaa aqoonta markaan leenahay saameyn maxaa u yeelan weyday saddexda qodob ay iskaashanay waxa weeyaan koow aqoonta uu barto qofka aqoonyanka Soomaalida ah Soomaaliga ah kama jawaabto baahida bulshadiisa iyo waayihiisa kama jawaabto waxay ka jawaabtaa su'aalaha cid kale waxa la yiraahdaa sheeko baa jirta aan oo rabay inaan soo dhex gasho ana la jaahan nin waalan oo meel dhimirka lagu xanaaneeyay ku jira ayaa la baray sida liinta loo jarjarto dadna waxa la yiri liinta markaad rabto inaad jarjarto xabada liinta dhirir dul saar mindiina ku googooso way dhantahay markaa liintood cuni kartaa iminka habka inuu fahmay buu sheegay kabacdi waxa la yiri laylis ahaan loogu diran taasi tusaale ahayd gaari seedu kaxayn lahayd wuxuu yihi gaariga soo qaad dhirir dul saar mindiina ku googooso waxa qofkaasi ninkaasi wuxuu xalkii liinta ayuu ku xalliyay dhibaatadii baabuurka marka haddii qofka Soomaaliga ah soo bartay aqoonto uu ka sheekeeyo dhibaatooyinka qurumaha ka qurumo kale iyo xalalkooda waa nin liin loo diray inuu baabuur kaxeeyo oo ku foogan siduu liin u jarjaran lahaa marka taana waxa meesha keenaysa manhaj shisheeye jira saan qabo manhajka shisheeye oo laba u kala bixi kara marka leenahay manhajkaas waa shisheeye oo laba midkood kow ama waxa weeyaan manhajka shisheeye ayaa maalgeliya oo wuxuu ka yimid maskax sokeeye laakiin shisheeye ayaa maalgeliya maalgelin haddaad aragtayna faragelin baa ku xigta oo ku lamaan ama waxa weeyaan waa manhajku wuxuu ina barayaa wax shisheeye in ka badan intuu ina barayo wax sokeeye qof wuxuu baranayaa gabadha dunida u dheer ninka dunida u dheer wabiga u dheer buurta u dheer laakiin ma yaqaano Hargeysa inta degmay ka kooban tahay tusaale ahaan ma yaqaano Hargeysa iyo Burco inta isu jiraan ma yaqaano magaalada ama tusaale ahaan Soomaaliland oo kale buurta u dheer ma yaqaano qofkaasi laakiin wuxuu yaqaanaa kuu sheegi karaa aqalka cad inta musqulada ku taala marka manhajka shisheeye ee noocaas ah ayaa wuxuu abuuray manhaj ama attitude qiimeeya waxyaala dibadeed in ka badan intuu qiimeeyo waxyaala gudaha ah odaygan France Fanon ee jaamacadda aan barto loogu magac daray ayaa wuxuu qoray buug la yiraahdo Black Skin and White Masks dub madow iyo dahaadhacad wuxuu ku doodayay dadkii ku noolaa dhulka Faransiiska guumeystay ee Francophone-ka la yiraahdo in ay madama la abuuray wacyi guud oo ah qofka afrikaanka ah ee faransiis guumeysta waa qof faransiis ah wacyigaas iyagoo dadkii intay gashay maskaxdooda ayay noqdeen buu yiri marka dad dushana madow ah laakiin lagu madirsada qalbigu waa dirki qaasim oo kale isma doorin gaalka diriya daarta kii galaya dusha midabka soomaali baa dugulka moodaay misna lagu madirsada qalbigu waa dirki karaan halkaasoo kale France baan taagnaa uu leeyahay marka dadkan madow baa la moodaya marka hore laakiin waxay soo haystaan cadaan marka inaga waxaan ku doodayaa qof aan manhajka shisheeye wuxuu soo saaraa qof shisheeye baahiba u qabin aan lagu soo tababarin baynu saameyn yeesho meelaha ay ka dhimatay tacliinteenu waxaa ka ka ah macaamadii ama seeskii traditional kindergarten ee seeskii ahaa meesha ubadka lagu soo barbaariyo ee caadada ah kaasaa dhintay oo qofka yar ee ahayd in la baro sidii ay u dhismi lahayd maskaxdiisu waxaa la baraa sidii ay u dhismi lahayd xusuustiisu waxaa la qaybsiiyaa ilmaha waxaan baa la qaybsiiyaa hadii habeen quraankii ahayd inuu ku tadabburo ama u weeleeyo waa la qaybsiiyaa xitaa isagoo fahmin isagoo fahmin oo erayo carbeed uu qofka akhriya oo uu sitaa oo la yidhi aragaad akhriya baa jir baa kugu sugnaa akhri oon laakiin halkii ilaahay quraanka dhowr jeer buu ku yidhi afalaa yatadabburuna alquraana ama calaa quluubin aqfaaluha afalaa yatadabburuna alquraana walow kaana min cindi illahi lawajidu fihi ikhtilaafan kathiira ilaahay baa shaqada xifdinta isagu ballan qaaday yidhi innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun shaqo ilaahay damaanad qaaday oo yidhi annaga ilaalinayna xifdinayna ayaa iyanu rabnaa in ubadkeennu ay lagu hawlaya ubadkii oo la leeyahay qayba quraankan xifdintiisa ilaahay baa already ballan qaaday hadda ka hor marka waxay ahayd laakiin nabigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu leeyahay xadiis caana oo inta badan ay macaamadu ka dhigtaan halku dhigo ah khayrukum man tacallama alqur'aana wa 'allamahu waxa idinku wanaag badan qofka qur'aanka barta ee dadkana bara ma aha qofka qur'aanka qayba dadkana qaybsiya ma aha
هذا رام العمد وحكي القرآن صار لتحفيد القرآن ما قرأنا كروه كي وحسك الدينه قطب كسوة قطب أنا ودي تشينا يا قطب كلابات أو سوكو يا قطب كلابات وحوي يعني قويهم حرمها مسكحان حرمها ولي بوحة كسر سلا ضيسان حركة وحشمة ضهيو فولتير قدر لورين جيرو فرانسيس ها وحولها وعندك تاني الدقمة كحريصة حركة حشمة ضهيا وعندك تاني الدقمة كحريصة مركا قف كان قويهم كي وحيد برين قطي wuxuu rabaa in odaygu shaqo galiyo odaygu inuu meel u soo wasteeyo odaygu inuu meel jib ku jeheeyo marka qof odaygi ay ahayd inuu ka saameyn bato isagu u dabran in laga fisho inuu isagu saameyn yeesha waxa noqon salaaf toobin lagu hayo mid kale aqoonyahanka saameynti wuxuu waayay kalsooni kalsooni uu naftiisa ku qabo iyo kalsooni ay bulshadu isaga ku qabto qof aan lagu kalsoonayn in saameyn la weydiiyo ma suuroobiso qodobka saddexaad aan sidee su'aasha wad kaga jawaabi kartaa weeyaan sababtu wax loo barto ama aqoonyahanka soo baxa sababtu wax u barto ayay wax ka khaldan yihiin aragtideeda qofku wax u bartaa yoolka waxa uu ah waxa kale jira wax la leeyahay yool iyo mare ama gaayo iyo wasiila barta waxa doonayso iyo halkaad u mar lahayd waxa doonayso marka qofkan aqoontu waxay u tahay marin lagu gaaro bariseyn inuu wax ku cuno inuu suuq xamil noqoso aqoonta marba tusaale ahaan waxa laga yaabaa qofkii in uu marka hore intuu kombuyuutarkii waxa intuu galo jaamacadda isagoo semesterka afraad maray la yiraahdo war kombuyuutarka suuqa soo dhacay in ka businesska ka shidan tahay businesska suuqeedu xaami yahay dabeedna halkaa uu diga rabto halkaa uu raho warada halkaa aan tago marka qofkan yoolkiisu ma aha inuu saameyn yeesho qofka in ka filan inuu saameyn yeesha waxa ku jira dad aan yoolkoodu ahayn inay saameyn yeeshaan ay tahay kaliyata inay suuqa wax kaga cunaan qaar kalaaba ka darano aqoonta yoolka dhigtay laftirkeeda aqoontii marinka ahayd ba yoolka dhigtay waaqif doonaya inuu suuq u dhaadhaco baska laftirkiisa yool ka dhigtay baskii ahayd inuu marin ka dhigto suuqa gaarsiiyo ay yool ka dhigtay dadna baska dhexdiisa ku dhaxbajari bas uu kaama kaco ayuu dee noqonaya qofkaasi marka la joogo la dhiganayo psychology-ga ama kasmanafeeda marka la dhiganayo waxa jira wax aad u qiimo badan oo ah in erayada qofka la adeegsado eray caamka ku jira la qiimeeyo micnay leeyihiin qofku maskaxdu doqon maaha maskaxda bilaadanku erayga isticmaalayso waa eray kasoo baaran degtay waa eray soo maray tartan badan waa eray mar dambe ku soo baxay hab dimuqraadi ah ayaa la odhan karaa eray maskaxdu adeegsanaysa waa hab maskaxdu ay kasoo baaran degto aan ahayn eray iska soo baxay marka inagu waxaan adeegsanaa fiiri marka qofku qalin jaamacadda ka baxo waxaan adeegsanaa qofkaasi uu qalin jabiyey qofka hadduu qalinku hadduu mar jabo dib looma adeegsan sooma qofkaas marka uu qalin jabiyaa la yidhahda marka waxaa jira manhag ama attitude ah in qofku markuu aqoonta barto aanay waxba harin qalinka uu jabiyo tuuro marka wax jabana qofna si haysan maayo waa wax la tuuray marka waxa jira dad iminka salaata falsuf sameeyo wax yara farsameeyo dhaha war may waa qalin qoyn iyo waa qalin jalin iyo hadalladaasi wax weeyaan waa era wanaagsan oo la soo dhaweynaya haddii ay suuq helaan laakiin suuqa waxaa kaga sii horeeya in wax la qalin jabiyo erayga labaad ee iminka haddii loo fiirsado dhalinyarada erayada isticmaalaan maalmaha ay qalin jabiyaan waxaa ka mid ah geediyada maanta furay geediin badan aan iisoo xidhnaaba maanta furay maasha allah qofkii iminka ay ahayd inuu keliyata maskaxda ku hayo in geedigii iminka aanu geedigii waxaa la furaa markaad yoolka ay gaadho reerku halka u guurmarka aad gaadho ayaa la yidhaha ha ka hay iminka hadaba iminka geedigan furaya laakiin adoo jidka maraya oo laga yaabo meel geergo-an adoo maraya dad reer geedigan maanta furay dee khasaare weyaano qofa bilaasahanba markaa aroo herqiyaastii marka labadaa qolo halkii qofku waxa laga yaabaa ay aqoontu qofku waxay ku kordhisaa kurbo carabta waxay ku maamaamaan saada cilmuhu saada gamu qofkii ay aqoontiisu korodho waxa kordha kurbada iyo wuxuu diidayo qofku markastoo aqoontiisu kordho waxyaalaha uu diidaya bata oo damcaddiisa yaraata qofka marka halkii qofku ay isnooca ahaan lahayd waxa diidaya badan lahayd waa ay dhibaatooyin badan buu arkayaayo qofku markastoo uu buurta fanto waxa lahay markasta uu buurta farto way ka hawl badan tahay oo marba mar ka dambaysa haddana waxaad yaalaha arkaysa ee deegaankaad arkaysa wuu sii bataa maro markastoo fikta u dhawaato marka halkay ka ahayd qofku inuu dembidembi dareemo inuu waajib dareemo ayuuba qofku fantasiyo iyo keeg iyo wax googoosanayaayo marka qofkiiba waa qof aqoontu yool ka dhigtay oo ha ka sugin inuu saameyn yeesho saa inuu saameyn yeesho yoolba uma ahee saddexdaa qodob oo aan saa usoo koobay ayaan kusoo koobi lahaa maxamed haddii aynu dib ugu yaran qorno qodob aad xoqday oo ku saabsan xilliga hore ee waxbarashada caruurta oo kale marka malcaamadaha la geeyey iyo xifdiga qur-aanka waxaa la yidhaahdaa soomaalidu
weliba aad u soo caanbaxay xilligan soomaalidu ay fariidhay ee ay adduunka afarta qaaradood lixda qaaradood ay gashay waxay noqdeen dadka dhinaca diinta oo kale matalan masaajidada tujiya qur-aanka ka akhriya xitaa wadamada carabta baad ka helaysaa sacuudi arabiya imaaraadka gadar baxrayn wadamada yurub hadalkooda badaa afrika haddaad sii qabato masaajid kasta waxaa horjoogo ahoo qur-aankii akhriyayo dadkii salaadii tujinayo taraawixii tujinaya wadaad soomaaliyo mancamadaha kasoo qalin jabiyey taasi madhaliil bay noqon kartaa in caruurta qur-aanka la xaafidsiiyo mise waxaad u jeedaa uun inaan lagu koobin xafidaada qur-aanka ee fahamkii qur-aanka iyo tarbiyadii iyo loogu daro oo wax laga bedelo mise xiftinta qudheeda dhaliila sayn dadka ku cadayno dee ujeedadaada xiftintu ama in qur-aanka la xifdiya waxay ka mid tahay marinada loo maro si qur-aanka loogu dhaqmo yoolku ma aha in qur-aanka la xifdiyo qur-aanku muu soo degin inuu dadka in dadda ku qaybaan oo dadku intay erayada qaybaan halkaa ay dhakada ka hayaan qur-aanku wuxuu soo degay inuu dhaqanka bedelo ummadda halkaa ku nool ummadda muslimiinta ay qaadata dhaqankeeda inuu bedelo waxaa laga yaabaa maxamedow anoo walow aana tegin waxaa laga yaabaa in dadkaa qur-aanka xifidsana masaajid kasta tujinaya marka loo eego muslimiinta kale amaba xataa dadkaan muslimiinta ahayn dalkaa u nool inay dhaqankooda uu liito ayaa dhici karta waayo dad waxaa lasii helayaa tusaalayaal badan oo qof qur-aanka dhakada ka haya laakiin qur-aanka wuxuu farayo iyo wuxuu ka reebay midna aan garanay marka anigu ma jeedo qur-aanka in la xifdiya waa dhaliil laakiin way sii bartaan marka xafidku wuxuu u fududeeyaa inay ku dhowaadaan waxbarashadii diinta oo markaa nimankan culimada ah ee masaajidada wax ka mariya ama qur-aanka akhriya wuxuu u fududeeyaa xafidkaas inay jaamacada galaan oo markaa ay sii bartaan axaadiistii fasirkii qur-aanka iyada oo u fududeynayo inay soddonkii jis dhakada ka hayaan oo xafidsan yihiin marinkaasi wuxuu u fududeeyaa inay ka weyn gaadhaan haddii marinka sidaa laga dhigto oo loo fahmo in xiftintu tahay marin oo wax aad u qurux badan oo aan dhaliil lahayn aniga aragtay laakiin mushkiladu waxay soo baxaysaa marka eeg mancaamada waxa weeyaan litaxfiid alqur-aan baa loo furtay lisababi taxfiid alqur-aan yoolka dhan ee mancaamadaas hiigsanaysa waxa weeyaan si ilmaha qur-aanka iyo xifdiiso maaha si marka ujeedadaasaan leeyaanlaya bal ka bedelo jaamacaddu ha noqoto madrasat ibraahi litadabur alqur-aan qur-aanka weelayn dasana xifintu ha noqoto weel ka mida weelalka loo adeegsanaya si qur-aanka yaanay ku koobnaan un xafidaade tarbiyadii islaamka tacliintii kale axaadiistii laftigii qur-aanka iyo macnihiisii iyo fasirkiisi iyo waxyaabahaas oo dhan waa tahay cabdillaahi faarax waxa uu carabka ku dhuftay markii uu ka hadlayey siyaasiga aqoonyahanka ah ee loo baahnaa inuu dadka baro ku hago rukumada dowladnimo iyo habraacyadeeda waxa uu bixiyey in loo baahan yahay siyaasi macalina hogaamiye higsile laakiin waxa uu cabdillaahi hoosta ka xariiqay in aan siyaasiga aqoonyahanka ahee sifooyinkaa yeelan karaa iyo hogaamiyaha noocaasi aanu weli ka dhalan dhulka ay soomaalidu degto laga soo bilaabo xilligii xornimada la gaadhay ilaa iyo maanta wax laalan uu yahay aragtidaas aad u aragtaa intaynan saameynba gaarin isagii baa maqan buu cabdillaahi ku dhaabadaynaya mid horta waan la qirsanay mudan cabdillaahi oo ah in qofka siyaasiga weliba aqoonyahanka saameyntiisa ay ka mid tahay saameynaha loo baahan yahay aqoonyahanku inuu yeesho laakiin ma islihi waa ka keliya waxaan isleeyahy wax ka weyn baa jira in la fisho qof ama koox ama xisbi siyaasi ah oo aragti hogaami siyaasi ama macalinnimo siyaasiya la timaada waxaa maqan philosophy dhan ama aragti iyo xikmad dhan oo aynu u noolnahay baa maqan waa sababta loo la-yahay aqoonyahan iskuulliga ama mid jaamacadiga ama mid siyaasi ah oo siyaasada ka bara oo maqan intuu waa maqan yihiin waayo sababta ay la-yihiin wax kale ma ahan saan u arko waxaweye waxaa maqan philosophy baa maqan ummaddu ku saabsan maxaynu rabnaa manhaj nololeed maxaynu rabnaa qof nooceyan u baahanna inuu iskuulka kasoo baxo qof nooceyan u baahanna inuu mucaamada kasoo baxo qof nooceyan u baahanna inuu jaamacadda kasoo baxo qof nooceyan u baahanna inuu mucaamada dhigo qof nooceyan u baahanna inuu iskuulka dhigo qof nooceyan u baahanna inuu jaamacadda dhigo qof nooceyan u baahanna inuu suuqa joogo oo ganacsado qof nooceyan u baahanna inuu noqdo siyaasi qof nooceyan u baahanna inuu noqdo ka wax dooranaya waxyaa su-aalahaas ay ahayd bilowga
haddii aad u fiirsato kacdoonadii ka dhacayay wadamada yurub tusaale ahaan kacdoonka u weynaa ee faransiiska waxyaalaha u weyn ee ay aqoonyahanka ama indhargaradku intay fadhiistaan aqoonyaha aan siyaasi ahayn fiiri waa meel muhiima halkan aqoonyaha aan siyaasi ahayn oo aan ahayn ku jirin siyaasadda daa'irada ama jeegaanta ku jirin garaanta siyaasadda ku jirin ayaa bud dhigayay fikir abuurkii yani aragti abuurkii ummadda siyaasiga laftiisa jihayn lahaa wadada uu ifin lahaa doorkaasaa maqan oo mar walba inaga maqnaa ma shaqeeyo marka haddaynu u baahannay toosh ifaya waa inaynu helaa ka hor toosh ifaya shirkad hanjaar soo saarta matalan intii aanu kacaanka warshaduhu ka dhalan qaaradda yurub waxaa ka horreeyey kacaankii maskaxda ahaa ee renaissance iyo humanism iyo dadnimada iyo la odhanaya faransiiska iyo ka hana qaaday talyaaniga iyo ee markaa aqoontii afka dhaqanka suugaanta nolosha kor u qaadayey markaasaa loo baahday wax soo saar iyo maxay ahay too iyo kacaan warshadeed iyo wax lamid ah ma la odhan karaa kaasaynu u baahnay ma la odhan karaa markay kala saarayeen diinta iyo kaniisada oo kale markaay kala saarayeen reer yurub ay u arkeen inay wada socday nolosha iyo kaniisada tusaale ahaan waxaa ka dhacay yurub waxaa la odhanayay manfuf enlightenmentka yurub ka dhacay wuxuu kala saaray nolosha iyo lidkeeda nolosha aan itis abonen the life and this abonen nolosha iyo lidkeeda yurub marka la joogay waxa lid ku ahaa nolosha markaa xilligaa waxa yurub ku ahaa diinta kristanka ee uu baadari bawl farafareeyey oo aan ahayn tii uu masiix kaga tegay laakiin innaga marka lanu joogo tusaa ahaan soomaalida marka toos loo abaaro nolosha waxa lid ku ah innaga dhaqan khariban oo oday dhaqamid farafareeyey wa qabyaalada oo kale eexda oo kale erayadaas loo bixiyay dhammaanteed wax isugu soo ururaysaa dhibaato dhaqan cultural crise baa ina haysta dhiilo dhaqan baa ina haysta cabdicasiis ase marka adigoo ah nin kasbo nafseeda ku takhasusay ama baranaya ma la odhan karaa soomaalidu waxay u baahan tahay in la kala faquuqo oo la kala fogeeyo siyaasadda iyo qabyaaladda ilaa xad waa baahida u weyn ee jirtay marka siyaasadda la taagan yahay waayo qofkii mar alaala marka siyaasi inagu soo dhaco waxa ku xiga oo si aad mooddo inay isku dhalasho xigaan qof wax kala khabeynaya wax kala khiyaamaynaya qof reerna soo dhaweysanaya reerna fogeynaya qof qabyaaladistaha marka si kale loo dhigo marka innaga in had sawirka halka tusaale ahaan marka maraykan la joogo qofka siyaasiga ay ku soo dhacayso qof wax hogaaminaya ugu yaraan tuulo hogaaminaya oo heer tuulo ah ama sinad heer tuulo ah ama heer degmo ah qof noocaasa ku soo dhacaya laakiin innaga waxaa inagu soo dhacaya qof wax boobaya qof wax dhacaya qof wa nibakiisii xun buu soo kalihiya waa kii ninkii lahaa marka sababta marka waxaa samaysmaya attitude ama manhag ah in siyaasaddu ay tahay meel wax lagu boobo miidaan weyn garoon weyn oo wax lagu boobo ay tahay marka reer waliba wuxuu isku dayayaa siduu saamiga fiican uga soo heli lahaa boobka marka boobka lama kala xigo marka laakiin hadday samaysmi lahayd manhag kaa ka duwan oo ah war siyaasadduna waa wax gaara oo leh adaabteeda iyo marinadeeda qabyaaladda iyo qabiilkuna wax gaara oo aan wada socon karin in matal manhaj tacliimeed oo wanaagsan oo barbaarina oo ka jawaaba dhaqankeena iyo baahideeda in la sameeyo dawladda kala suuda oo waa go-aan siyaasiya waa go-aan siyaasiya wey isuma iman karto haddaad ii go-aankii siyaasiga aanu garashadeeda lahayn manhajka tacliinta ee uu baahan yahay dadkaagu ee soo saari kara bari wixii wanaagsanaa oo aanu kaasi jirin baahidaas mar walba way jiraysa marka waxa weye qaladku wuxuu ka yaallaa waxaan ma raba inoo hirgelin oo aynu ku feelgaroonay inaynu helno yacni siyaasigeenna fikirkiisa inuu noqdo fikri uu adeegayo dowlad samayn qaynuun samayn oo isla uu ku dhaqmayo oy hataa anu qaynuunka ku dhaqmayn oo uu eexanayo ama ka wax sameeyo uu sii daynayo reerkii ma cilmo yeelso wa lumisa marka waxa weye inuu ku dhaqmo qawaaniinta fuliyo dad kale ku fuliyo cadaaladna ay tahay hadduu fishan kaa leeyahay dadku kama hor imanayo si bal waxaan ku tusaya matl imika somaliland yaalla guurd golaheena baarlamaanka hadduu qof dhinto waxaa ku yaalla sharcigiisa waxaa bedelaya xisbiyada ninkii ku xigay ee codka helay ayaa bedelaya waa qaynuun guurtida kuma taallo waa dhaxal
waa inay dhifaaneen weli miyaad artay nin qolo kule waxaa naga dhigtay nin barnamaan oo nin reer kale aa la siiyey maad aragtay weli nin reer barnamaan dhiman kara waxay ka soo bixi karaa oo ku xigi kara nicera eergaba ama nin roosal lagama hadlo waa qaynuun dowladeed fulaya oo dhaqan galay dadku may diidin haddaad laakiinse goorta maanta tahay inankiisi baa reerka xitaa maaha inankiisi baa la geynaya sharciyada khafiifa weli marka waxaa ka hadlay wax weeye dowladnimadu waa sharci asalkeeda falsafada hore midda kalena caalamka wax badan buu soo maray halka waxaan aynu maanta doonayno caalamkaa soo maray khibrad badan baa jirta waxaa buugaagta ku yaalo dhan waa laga faa'iidaystaa waa la akhrii karaa dad badan qaar way jiraan laakiin hirgelinteedii iyo fulinteedii waa wax kale haddaad raacdo mushtabaceeda siyaasiyan ilaa lixdinka ka soo qaad snl iyo markii la sameeyey swl iyo dadka soomaalida waxaa laga iibiyey laba shay isticmaar baa ayna haysto dalka inaynu helayna soomaali baa laysku keenayaa xabashi iyo etoobiya laga soo qaaday iyo kenya labadaasaa laysku geeyey waa laga iibiyey way arkaayeen wax u baahan yihin inay tahay gadigood bay isku raaceen arkiis waxaa laga doortay nin gaboobey nin saacad musaa laba sanduuq laysku agdhigay shuuriyaa helay meel kastaba hadda dadku waa qabiil waa reerkii soomaaliyeed ee maanta taagan weeye muxuu ahaa qofka siyaasiga wuxuu ku qanciyey wax wanaagsan oo soo socda oo uu baahan yahay waxaan ka waqooyiga africa tiki markii la bixiyey reseveria ayaa ugu badneyd xamaasada siyaasadu kacday ninku hashiisii halkii daaqasay ayaa la xabashaa la siiyey siduu ku helayay buu yeelaya siyaasiga wuxuu ku yidhi haddiina dowladnimo helo haddiina dowladnimo helo waynu soo helnaa dhulkeeni qabyaaldii waa laga tagay laakiinse goolkii ma la fulin lixdankii markii calankii la qaatay snl u s b swl xisbinimo way ka baabeen siyaasiyiintii inaga tegay swl bay galeen haddaynu nahay rewaqooyi lixdankii marka laga soo bilaabo ilaa iyo kacaankii dhacay mujtamuc mabu helin in siyaasiyan u matasha oo xuquuqdii siyaasiga aa doonta tacliintiisa doonta matla ka soo qaad cabuud marka laga baxo ama sheekh laga baxo afar sanood bay ahayd oo level baanu geli jirnay xamar sekondariyaasha iskuulka joogaa afar sanood bay ahaayeen ee level bay ahaayeen annaga waxaa naloo ogolaayo keliya military macalin oo level iskuullada xamar ku yaala sekondariyadiga allahida maxaa banaadir tii talyaaniga ee level bay ahaayeen koorska ecda kuwa maraykanka kuwa iyagaa tegi jiray maanu lahayn cid aan u tagno nugu ashkatoonno yani xaqdardaa siyaasigana haysata cidna ma tisha oo meesha aanu ka nimid u joogta xamaro barlamaan ku jirta ma jirto waa ashkhaas waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel markaa mustabaca ma mateli karo hebel iyo hebel iyo hebel haddii labadooda kaa tuuro waxaa ma arkaysid haddii rikukaaga siyaasiga jabo oo aan u shaqaynin sidaad u baahnayd dowladnimadaadu ma soconayso waxaynu ka hadlanaa waxa weeye yar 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 tobigu maaha tobig aanu ku baarayno cilmi baaris iyo waxaysa u shaqaynaya waxa weeye odayaal dhaqameedku muxuu saamaynta ugu leeyahay badan simbil waxa weeye siyaasigu wuxuu u baahan yahay dad dadkiina xisbi kuma jiraen reer buu dhex yaallaa halkuu ka doonaa isha golasha gudoomiyo ma soo helin siyaasigu wuxuu u baahan yahay dad laakiin siyaasigu miyaanu u baahnayn si uu taa u helo inuu aragti abuuro uu taa ku helayo oo dadku siday isugu xidhan yihiin qabiil oo qura maahe ururka macalimiinta oo kale waatan kuu sheegayo maxay ahay toy ururka dhakhaatiirta oo kale ururka saxaafadda oo kale ururka haweenka oo kale ururka dhallinyarada oo waatan kuu sheegayo yaa laga sugayey inuu abuuro abuuro de waata ku leeyahay mabaynu weli helin kaa waxaanu helnay nin xirfadiisa intuu ka soo baxo xisbiga wuu baahanya inuu isticmaalo maalinta wuxuu baahanya markuu soo baxayo maalinta salaamiga dad maanta meel korto salaambaad dhigan saaso maaha xisbiga waxay uga baahan yihiin siyaasigeenu u qabaa inuu ku gaadho kursiga markuu kursi gaadho wuu laagaya shaksi buu noqonaya dowladdii buu haystaa marka cidda keli ku xidhnaya waxa weeye waa efoodka yaalla waa reerkii reerkii yaa matala yuu raacaya odayga odayga yaa sameeyo siyaasada soo geliyey ingiriis odayga dhaqameedku midii buu joogay qabaailkii wuxuu ka sheekeynaya dhaqankooda markii ingiriisku inoo yimid si securityga waddanka loo ilaaliyo haddii qof dilo amba ingiriisku wuxuu baaday geel loo soo qabto ayuu caaqilkii intuu yaray mushaaro u qoray magaaladu dejiyey siyaasad buu galay halkii dhiisigii ingiriiska haddee maanta waxaa joogaa siyaasiga oo baahan meesha inuu kursiga tago isagabaa isticmaalaya markaa labadan waxay isku weheshiyeen siyaasaddii baa halkaa taala ilaa aynu taa jabinno oynu ka xoreyno oo u noqdo qabyaaladqabyaaladda wax wanaagsan marka qaarkood waa nasab waa ehel waa tol waa laysku caawin karaa laakiinse markii siyaasiyan tahay waxay doorkii waxay ku jirtaa xisbiga doorkii waxay ku jirtaa manhajka siyaasiga ee xisbiga dadku ku qaadan lahaa markaa wacyigelinta dadka iyo xisbi samaynta iyo fishinkaasaa weli inaga maqan midda aanu analisha ugu weyn saaraya wax kamid aanaa sharixi kara wa ka weeyey
adigii kon oo naqaana inaan dawladnimada lagu gaarayn in qabiil ayaa haddana ka maagaya inuu xisbi galo inuu xisbiyada galo inuu xisbiya develop garayno warintaadii urigu yar baad ku aragtay dawlad bilaa xisbi samaysanta ma jirto dawlad ma heli karno bilaa xisbi xisbiguna muxuu u ayaa dadku waa inuu raacsan tahay waa inuu barnaamij siyaasi leeyahay taas sidii loo abuuri lahaa oo aan ilaa weligeed inoo abuurnin lixda geeli snl waxay sl bay gashay kacaan baana qabsado hantiwadaag ahay mooska lanaga xukumin jiray xisbiga hantiwadaag ee ruushka ayaanu ahayn farax ka tirsan iminkale dawladnimadii way burburtay sifl war baa dhacay 91 meel ka sii xun baaba la tago dawladii laga baqanaya askarta ahayd xisbiga kacaankuna meesha uu ka baxay reerkii bay dhexd ka tabaa qol aynu noqonnay hadalkiisa dabeeto inuu dadku waxyaala wixii uu baahnaa isagoo bilaa dawlada 91 samaystay kii bas lahaa kii dukaan lahaa kii wax samaysanay igoon dawladba u yeedhan in sistamkii dawladnimadii qawaaniintii dawladnimada iyada oo aan mad ka soo qaad baabuurta ka soo qaad baabuurta maanta magaalada martaa traffic waxay naga dhintaa dadka ugu badan baa naga dhintaa qabaailka dagaalkiisa nagama dhintaan inta traffic u dhimataa maxaa dilaya waxaa ka mid ah baabuurkaa maraya haadka qaladkaa baabuurka markan wado waxaan fadhiyaa wadadaan ka baxsanahay kakayga hor imanayaana wadada uu ka baxsanyay way ka baxsanahay waxaa isku beegan labada rakaab baa isku beegan wadadii oo godan buu ka sii duwayaa way isku dhacaya maxaa keenay waxaa keenay iyadoo aan dawlad jirin oo aan traafic jirin oo aan sharci jirin inuu qof walba gaarsiinsaday gaadhiga ugu jabna waxbay gaadhiga ku leh gacanta bidxdan telefoonada ka soo qaad telefoonada ka soo qaad telefoonada ka soo qaad telefoonada ka soo qaad waa u fiicantay horumar weeye laakiin walba qof ahaantiisa muu samaystay ma wada hadlaan maxaa keenay sharciga hortii bay samaysteen dawlad weynoo ka daba timaado wixii dib u hagaajisana oo strong ma hayno waayo dawladdii reerkii bay ku dhisantay wasiirka reerkii bay u diraysaa reerkii bay ka baqanaysaa suldaankii baa la joogaa jaamacadaha ka soo qaad laguma khasaaroobin baa la oran oo wax badanoo is-aaminkii dadka ilaan dad si dagaal sokeeyo galay oo isnacay oo naxay dhex yaallo oo deeradu dhex miranaysay ahaayeen qaabkii markaa qabiliga ahaayeen nabadaynta iyo isku tanaasulka iyo geedka hoostiisa ilaan wax kale ma jirin waa lagu soo socdayo ilaa baa lagu yagleelay haykalkii dawladnimihii hay-adihiisa laakiin maanta halkaa aynu ka hadlayna heerkeenu jogna waxaa la odhan karaa qabiilku wuxuu gaadhay heerkii uu burburin lahaa wixii uu dhisay oo dib loogu noqon karo markaa halkii laga yimid eg waddankii soomaaliya isku odhan jiray soomaaliyad maanta wax ka wanaagsan ma jiro run ma kada noqoto marka u komeergareyso wixii soomaaliya odhan jiray haddii nabadgelyo noqoto haddii dhaqaalo noqoto haddii siyaasad noqoto haddii meel kabaas ma jirto waa la soo mooday laakiinse waa 25 sannadood waxaa loo baahan yahay tallaabadaa tallaaba wixii qaldanee la soo maray la saxo in dawladnimada la xoojiyo in qawaaniinta la xoojiyo in dawladnimada la adkeeyo in reernimada la yareeyo awoodda ay ku yeelatay siyaasadawaa tahay cabdicasiis waxa aynu ka soo hadalnay oo aada weliba aada u xoqday oo aada kaga dhiijisay sababaha uu siyaasigu ama aqoontuba ay guud ahaanteed saameyn u yeelan weeye waxaad xustay sababaha iyo isirada arrintaa hoosta ka xariiqaya oo ay ugu weyn tahay manhajka waxbarasheed haddii ay noqoto ardayga loo baahan yahay inuu soo baxo macalinka loo baahan yahay inuu ardaygaa soo saaro iyo manhajka uu raacayo ee qaadanayo sidebaad u aragtaa in lagaga gudbi karo dhibaatooyinkan waa hadimo weyn baa la odhan karaa ummad dhan oo aan lahayn qolihii aragti abuurka nolosha qaabaynta iyo habaynta nolosha iyo galaangalkeeda ummad dhan oo aan lahayn uu ka maqan yahay
مركا قال كود وحلون كرا حوله يحلو ذاته حير الآن والحلوبة حير قوات الله يدير بي سومالي دول حيد وحير كعيسى كميدها وبقولار سنو كميدها وأقون تاسي أشرتي سيدبات ما أنتو أركتا إن عقبات كن لقيوك بك بسم الله ميت بان كنو قنا يا أوه دبات تدا أين الشيء إن إلينا يسامين تاقون يهنك اسم الله يعني سياسي أما قف أي لوبة هي وح لوبة هي أركت السياسة هذي مركز سياسة ده لشيء ولو دودو أي سياسة كيرا بلار ميت لكن مركز سياسة ده لشيء وأركت السياسة ده لوبة هي مركز لشيء ونلاش أنا يعني نلاش عادي أنا أركت نلاش ده لوبة هي أنت اللي هلي هرتا نل أنا عالمة أو مصريها أي وح أولين شري محمد غسالي بوحورها السياسي ده قبل المسجد أنت أنا لدسين مساجد وين لدسين هرتا قف فيك تكلم مساجدك نبيت معمر نقول معي صمارة ده وحكم أهم هذا كرف هذا ولا يسوع geelisimi korfa qoysa geelisimi tuka aad u dhaaftaa marka dhalisa tii roombo hadra wi laha marka waxa weeyaan aragtida ah in baahiyaha la kala hormariyo baahida ugu weyn ee in horta la waxa weeyaan in la helo aragti aanu san qabo aragtina si ay abuuraya qasab ma aha qofka aragtida abuuraya inuu madaxteedo fadhiyo qasab ma aha inuu golayaasha fadhiyo qasab ma aha inuu siyaasi noqdo la yaqaan waxa waa qasab laakiin inuu yahay intellectual indhargarad inuu yahay qofkaas haddaba waxa dhici karta in la helo dadkaasi ama tiro badna oo waa dad tiro yar in la helo oo saameyn leh oo leh oo ka badbaaday saameynta oday tusaalaasna ma aha wax mustaxiil ah in la waayo waxa tusaalaha noo soo qaadanaya qarnigii 20aad bilowgiisii ingiriiska waxa ku dhacay busaarad weyn Great Depression busaaradaasi waxay sababtay in aragti hore loo aaminsanaa oo dawladdu ku dhaqantay dawladdu qofkan hoggaamiyaha ay aqoon wadu ma laha salaam soo bartay maamulka iyo maareynta salaam soo bartay dhaqaalaha salaam soo bartay kasmanafeed salaam soo bartay philosophy salaam soo bartay waxbarasho salaam soo bartay caafimaadba marka aqoomihi kale nooshi kale wuxuu baahan yahay dad indhargarado wasiirna ahayn agaasimana ahayn nic kalena ahayn ah laakiin indhargarad meel fadhiya oo fadwooda fadwo nololeed soo saara sheekh kaliya ma fadwooday leenay fadwo nololeed baa loo baahan yahay marka xilligaas waxa dhacay aragti hore loo aaminsan ahayd in dawladdu aanay faragelin suuqa suuq sagays wuxuu sameynaya automatic wuxuu sameynaya wax leeyahay waxay u bixiyeen inuu sagu is soo celiyo halkii sidaas ku soo celinaya adjustment buu sameynaya automatic adjustment sagalkii isku soo celinaya laqab sagal aha haddii aduu tusaalahan ay dhacdo sicir barar in yar ka bacdi suuqa sagays ku noqonayaan dawladdu ma inay fargelisa lama baahna in yar ka bacdi sicirku halkii isku soo noqonaya haddii hoos u dhac noqdo dhaco in yar ka bacdi halkii isku soo noqonaya marka xilliga busaarada uu in dhacday aragtida way beenowday dawladdu ku shaqeynaysay intaas sano 1980 sodonadii bilowgii waa rubci horay dagaalkii labaad ka horeeyay oo dhanbay ha marka nin loo oran jiray kaynis oo oday oo dhaqaalayahan weyn ahaa oo aan siyaasin ahayn wasiirna ahayn wax kalena ahayn ayaa wax soo saaray wuxuu yiri aragtida way xaq noqdo aragtidii hore way laga noqdo ma buu qoray beber wuxuu qoray aqoon geys ama akadeemik beber buu qoray wuxuu yiri waxaan u baahanahay in laga noqdo aragtida hore ahayd suuq sagays habaynaya Adam Smith aragtida hore Adam Smith in laga noqdo oo waxa loo baahan yahay marka dugsigan cusub uu abuuray leeyahay oo Keynesian oo economy marka taasi waxay tusaale yar fudud noqot marka ka bacay dawladda intay dabaqday oo dhagan ugu shahay marka ninka siyaasiga inuu aragti yeeshay inuu waxa yeesho waxa looga baahi badan in dhagan ugu yahay oo tusaahan hadii wax loo soo jeediyo tala macquul ah hadii loo soo jeediyo oo talaas u tahayde inta qofku rogrogi karo go'aan qaadan kara oo go'aan ku dhiran kara dhagan ugu yahayna sallallahu alayhi wasallam nabiga ilaahay wuxuu kulahaa fashawirhum fil amri arinta ka tala gali marka idinka badan arinta ka tala gali fashawirhum fil amri wiila casamta laakiin marka aad go'aan ka qaadato lama oran wiila casamtu marka go'aan ka qaadataan go'aanka qof baa iska leh hoggaamiyaha saas iska leh laakiin talada wax weyn waa la wadaagaya marka ilaahay nabiga wuxuu ku leeyahay dadka talada gali oo qof kasta talada ka soo qaado ee tala galeena laakiin marka uu go'aan adag go'aan ka iskale marka qofku uu dhagan ugulaado ayaa looga baahi badan yahay marka aan waxaan sidayahay marka aan ku soo noqdo indhargarad baa loo baahan yahay indhargarad aragti abuura philosophy abuura aragtidaasina ay noqoto tubaahsan oo nololeed oo qofka min al-mahd ila al-luh ila xoolka ila xamaasha qofka noloshiisa ka jawaabisa baahiyaha ugu waaweyn qofku soo waa tahay waqtiga ayaa ciriiri nagu ah waxay saacaddu
فود كويس ها معرفة كويس ها حلقي برامج خير شو كبرين الحين عبد الله أري يلا با يصدق ما وافق سنة إنه وسوا جنانة حلك حلك ما وافق سنة إلا سمي يوم تنتاج واحد لنا إن ده الآن سياسيين هاي وفكرة وحصو صارا إني ترى لكن ما حوي هذا واحد صو صارين ويحكوا قادلها ويحكوا قادلها وحوي طيب هذا السياسي جاي مجتمع أو كل شيء سياسة ده أو استركر هان أو أوتشر أو حزبي يدولة يليرش بتشرو هذي هو حتى كاتب دلاله تين تاجو هذي يشرو واحد سامين أيوة قط بخور عيا والحوي ومهم ومهم إن استركر كوفيو قبو حبسمير كسياسي جاي وطنك وفيو قبو وهاي مدتك وليه مجتمع عن إنه كأنه كله قبل جاء أو بها واحد ميل كرره وميل كر جاي وقوانين قبيل كلها مية قوانين دولة كلها أم علنا إنه كذا أوبرا أو يسقونه ده كلنا كم يا قيمك ها ومهم تين تاكلنا ومهم ولي بقيمك إنه كهالك وينو باهنا هلا بلا با ويا باهدي هراينا هايسا أي واحد أبو رتي دولة حمدي يوحي إنه وحي اللي ما أنا كم قرين رير رير تين تاك بس أود بذكره اسمع من سنة ودولة حمدا ودولة حمدا إيه لو كسبحين مركا ويا أذك تي تين تاك وحدها صدق صباحه ويا في القصية نيجي لفتودي مركا عليه تايا اللي قلت لي واه صح إلا هالفكر الفكرة ودول وده كوف فكرة واسي عصير عين لقمة عارم مايو لكن بقى كم ذي هم وحيلا كنتربوت قرينا يا وناتين توطك وما كم ذي هذا فلسفة كيران يا هذا أمر كيران يا هذا واحد سوي قلدي لك النقطة وين وحيل فلنا يا إرثر يا قاضي وآه حك واحد سياسة ده وآه وتم ما بيكسب ولا خاطر كنا من ليش يأكل واحد بدلني سنغافورة كلا سنغافورة كلا نبى بدني تك تك بيه بدني بيه بدني نبى بدني بعوي تتكو يسقط إذا تتكو والله معلم ما لي واحد عليه صار معلم بوها تتكو بحبري فكره كل يومودي فكره هو بري ما كحول بهناي أنا هذا كبحية إن أينو دلاله هو أولي به أنت واحد جرنسي إن أنا قبيلة دلوا اللي ما تكسر بحية إن ورحل كاير اللي تاجين ما أنت صدق هذا حزبية أنا كرهه قادم الله عشان اللي يعي، وأنا كرهه إنه كنت ربط قرينه، هل قاسي إنه وح، كاتين تانك سير وح كوكر نكره، كاتين تانك فرق كذا، هل قاسي الله صار كره، ده ولن دولا قاسي كسب بيا كرتا، نك إنه حكومة يلا قاسي إنه برياميش قاسي أسيكا، كوه حكومة كرنا، تذكرنا دولا برضو. واتحي آت أي أمه تسيهين كغيب قرياشا طوط عاوة برياميش كنا شدرك. oo marka ku saabsanayd maxay aqoonta iyo aqoonyahanku saameyn ugu yeelan waayeen nolosha iyo aragti abuurka reer caamka muxuu see oday dhaqameedku u yeeshay saameynta ugu sareysa waxa dooday kala qayb qaatay Cabdullaahi Faarax oo marka ah nin macallina oo ka baxay kuliyadii La Fole ee Soomaaliya 1970-yadii iyo Cabdi Casiis Mahdi Ahmed oo uu guud cadil loo yaqaan oo ah arday ka barta jaamacadda kamida kuwa Hargeysa ee France Fanon cilmiga iyo aqoonta nafsaaniga ah oo markaana odoroosa oo falanqeeyo ka faalooda alaaba arrimaha dhaqanka afka iyo aqoonta nabaduba aad bay mahadsan yihiin intaana waxaan ugu dhamaaday barnaamijkeenii sheedarag oo 27 mar hadahan oo kale aad kala kulantaan Star TV aad baan idinku mahadnaqayaa labadiinaba salaam alaykum waad